barashada Soomaaliya ayaa seminar qabatay macallimiinta iyo xubnaha kala duwan loogu talagalay inay ilaaliyaan ardayda kala duwan ee galaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalada 4aad iyo 8aad ee dugsiyada Soomaaliland. Waxaana intay munaasabadani socotay ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland, iyadoo isla munaasabadaasina laga jeediyay hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay ayaa tilmaamay waxa la qaadayo hawlaha aad la kulantaan, hawlaha soo report garaysaan, iyagana waxa la yidhaahdaa lesson is learned, oo waxaan jeclahay fil mustaqbal waxa soo aragteen in iyagana marka qaarkood intii ugu muhiimsan la qoro si looga faa'iideysto cilmiga saa loo uriyo. Hadhinaciisa gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax ayaa isaguna goobtaas ka hadlay inuu waqti bedelo. Marka waxaad ogaataa infiltrators waxaad u sheegtaa ardayga waxa ugu horeynaya uu qabanayaa wuxuu noqonayaa magaciisa iyo iskuulka iyo rool markay ku qoro. Hadduu markaa ku qoro ma bedeli karo, laakiin hadduu ku qori waayo waxaad ogaataan ardaygaasi wuu bedelayaa, warqaduu bedelayaa. Koo mid kala dhacda si ardayga xariifka ah ay iskugu qaldamaan waxay sameeyaan qaar baan maadadaha sida kimistriga iyo xisaabta iyo fisigiska magaca kuma qoraan iyaga oo ama waxay ku qoraan nin ha yaqaanaan xasadayaxa kaloo ku qoranaya uu yahay inuu fisigiska xariif ku yahay. Xasaday xilaaskii uu fadhiyaa waa ninkii fisigiska ugu sarreeyey, isla xasadayax buu qoranaya si aan loo kala garan. Oo hadda wuxuu isleeyahay hal lagu wareero oo midkiin maarkiskan badan la hala garan waayo annagu waanu kala garanaa oo haba lagu kala garanaa jirta. Laakiin waxaad nooga fudlaysaa waqti kasta oo idinka ka mid a fayl loo sameeyo, jadwal loo sameeyo oo uu taariikhda u galo oo sanad walba lagu eego oo lagu kordhiyo qofkaasu xilkiisu uu gutay sanadka laga bilaabo in qof walba rekordka ay u gasho inuu xilkaasi wanaagsan u gutay, inuu imtixaankii ilaaliyey, inaan imtixaanku gacantiisa ka bixin inuu ilaaliyey, in imtixaankii si wanaagsan intii uu dhacay u socdo, in ardadu mataqaanaa iyo deegaanka iyo dadka iyo madaxda dowladda iyo deegaanka intii joogta uu kaashaday, in uu xil iska saaray, iyo in kale in lagu grade gareeyo oo report qof walba laga qoro ayaan doonayaa intiina ka qayb qaadanaysa ee supervisorska iyo madaxda imtixaanka. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.